arki jirtay wuxuuda laga akhristaa waxaan arki jirnaa mid subxaana laga akhristaa waxaanu arki jiray in aaynu ku soo barbaaray waxaan arki jiray barwaaqo way waxa la sameey jiray duco reer walba waa laga duceysan jiray reer walba waa laga duceyn jiray reer walba waxa wadaadada dul fadhiyay xir quraan buu reer walba u yeedhan jiray reerka quraankaasa lagu deyri jiray oo waxa xijaab laga dhigan jiray diinta oo dadku diinta aad u aaminsanaayeen iyadoo diinta sidanba loo aqoon baryihii hore sida xooluhu u barwaaqaystaan baa dadkuna u barwaaqaysan jiray inanka ama inanta cadhiga raacda riyaha raacda lo'da raacda kageela raaca kamaqasha raaca mid waliba isaga oo dibbiray sida xooluhu dirabireen buu soo hoyan jiray waxaa jiray barwaaqadii dabeeciga ahayd qudraartii dabeeciga ahayd qudurdaan waxaa jirta dabeeci ahayd oo ilaahay beeray oon cidna siirkeeda keenin oo markaasee gaagaabkii tii gaagaabka la odhan jiray kii abgubka la odhan jiray kii uleexada la odhan jiray gacayradii faraxuushadii kubijaarkii maroorageeshii maroorcanidii waxaa laga yaabaa dhallinyaradani inaanay aragba inaanay aragba waa qudaar dabeeci ah oo geed waliba uu dhulka soo gaadhsiiya laabaha oo geedka oo keliya cambuusha ku taalla cambuul baad ka dhargaysay oo waxaad ka dhargaysay gacayro oo waxaad ka dhargaysay xamakow beeladka bartaba may jirin oo marka aad waxaasoo dhan maanta xitaa haraado halka waxaad kala soo baxaysay doombir weyn ama cilo ama tindhad ama dinaax mid isaguna biyo la fariisiyadoo kale ah oo intood dhulka ka qodata dhulka ayuubaad adigoo sida xoolaha dibirsan ayaad habeenkii soo hoeraysay barwaaqadii dabeeciga ahay waxaan garanayaa iyadoo wax lagu daweeyo oo dadkan indhuu xanuunaan gacayro la tufay ama xamakow la calaliyey biyahood lagu tubsiiyo ayaa garanaya oo birrix noqdaan haddaba iminka oo kale intaasoo dhan way soo baxday ubaxeedii wuu soo baxay in ubaxa la soo qaadiyo dhan biishaa loo baahan yahay magaalada Hargeysa adeecaddan reedio Hargeysa waxaa dhulkaasoo dhan ka buuxi jiray qudaartaasoo kale oo lagu beeray xamakowga iyo inta la soo gooya ayuu baa dhulka la dhigi jiray xididkiisa dhulka la taabjin jiray wuu bixi jiray gacayraduna sidaasay ahay dhowr geedoo kale dhulkuun baa la taabjin jiray qaarna iniyaha la aasi jiray qudaartaa dabeeciga ah noocaan ku oolin maalintii Hargeysa laga qaxay reedio Hargeysa waageerkeeda meel adeecadda gudaheeda aan ku oolin ma jirin wallaahi maalin oo dhan waxaasaan annagoo shaqaalaha oo halkaasidoo nimaqayiraintaskasa hortaysanan waxaa curi jiray oo nu isu sheekayn jiray oo fetamin bay ahaayeen fetamin dabeeciya bay ahaayeen qudaar dabeeciya bay ahaayeen dhallinyaradan minku waxaa laga yaabaa inta gacayraa aragta kuwa jaamacadaha ka baxayta inta gacayraa aragta ama faraxuusha ama kubijaar ama maroorageel ama maroorcari inta aragtay waaba yartaa ku leedahay ureexo iyo abgub inta aragtay waa yartay baan ku leedahay waarigtii inta aragtay waa yartay baan ku leedahay likihi me timayuluqdi waxaa ugu daran timayuluqdi baalka ay ka baxaysa laka ahaa xididkiisa la soo ururiyey oo jogeeda lagu soo guro ibaan arkaa qudaarta dabeecigaana waxaanu u baahannahay in siirkeeda lasoo guro oo aynu ubaxii lagu beero oo waliba wasaaradda beeruhu qorshaydhaad u samayso iyo dhul ay ku beerto annagaa maqaalo sidaad u baxaan kuwaasee barnaamijkana murtaa maantu halka ay noo joogo